waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Somali Channel waan idin la socodsiiyaa anigoo ah Mariin Maxamuud Barre qodobada aan idin kugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland oo ku laabtay Hargeysa ka warbixiyay wada hadalladii Djibouti ugu soo xirmay dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo daafuray hay'adda qandaraas bixinta Puntland munaasabad loogu dabaaldegay 17 guuradii ka soo wareegtay aasaaska booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay Kismaayo mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo soo dhaweeyay heshiiska Djibouti qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idin kugu hayaa faahfaahinta warka marka hore se ku soo dhawaada qadarka adeega bulshada kulanti wanaagsan mar kale madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku laabtay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyay wada hadalladii Djibouti ugu soo xirmay Soomaaliland iyo Soomaaliya warbixintan Maxamed Faarax Oomaade ayaa nooga soo diray magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ka soo degay gagida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaana madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisu ay ka soo kicitimeen dalka Djibouti oo ay kaga qayb galeen wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya u socday oo halkaasi muddo 2 maalmood ah uga socday madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay xubno kamid ah golihiisa wasiirada xildhibaano kamid ah golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliland iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan madaxweyne Siilaanyo ayaa halkaasii waxa uu salaan kaga qaatay cutubyo kamid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland waxaanu madaxweynuhu intaasi kadib qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa uu warbaahinta kula hadlay isagoo si guud uga warbixiyay wadahadalladii uu kaga qayb galay dalka Djibouti waxaanu ku baqleen dalka Djibouti halkaas oo aanu martiqaad ka helay madaxweynaha Djibouti aanu ku kulansanayn aanu ku kulmaynay dowladda Soomaaliland Soomaaliya aanu ku kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socday annagoo ka wada hadlaynay danaha labada dal annagoo ka wada hadlaynay wixii naga wada dhexeeyay iyo waxaan isku khilaafsanayn inaga og inaynu dal aynu walaal ahayn u ahaa oo aynu ku kala baxnay oo aynu madax bannaanidii la soo noqonay taasoo mar walba ay haddana dunida ay wada hadal iyo inoo furto iyo wada muxaawaro wada hadal iyo wada joogtaa taas oo aan markaa aan noqodeedda Soomaaliland ka dhaadhicinaynay waxay tahay mowqifkayaga oo cadeynaynay waxaan mahadnaq ballaaran aad iyo aad u ballaaran u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Djibouti Ismaaciil Cumar Gale iyo dowladdiisa oo mar walba door weyn ka qaata wada hadallada iyo sukanka iyo mantaqada sida dadka dalisku soo dhaweynaya Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa geestiisa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay wada hadalladaasi u socday Soomaaliland iyo Soomaaliya oo shalay soo gabagabowbay isla markaasina laga soo saaray 6 qodob oo ay ku heshiiyeen labada dhinac qodobada lagu heshiiyay ayaa waxaa ka mid ah in hoos loogu dhaadhaco xudunta wada hadallada Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliland Maxamed Biixi Yoonis oo faahfaahinaya qodobadaas waxaa hadaladiisi ka mid ahaa arrimaha ugu waaweyn ee ka wada hadlay waxa ka mid ah sidii looga wada hadli lahaa looguna dhiirran lahaa masiirka shacabiga Soomaaliland iyo danteeda
والله وذا سعتان جبي هانتي لأنه بده بنانة دهني لسه نقولني إنه اعتراف كيني هذا إنه إنه نقول شتها كيني ربنه تاس أمي ده نقول أنا إن سيد تالوغا وذا هذا لها لوجنة ديهن لها نخسر لورد ما لها أيها مهمة دعوة إنه ده نمشي وتجنا هاي نبدأ من ذحين وحيسلك الثاني أريمه هذا نقول ديره ده أن لقيت شوكسن لو على راضيكو وهي مسير كأمد الرئيس سوماليلاند وامد أي قوستان شعبي سوماليلاند تاسي أي أقوم مهم سنيد وحيابها عنو سلق راني محمد فارح ومادين سومالي تشانل هرقيسا مدحوينها بنتلان عبدولي محمد علي قاها سياد داه فريها يدا غندراس بحنتها إمام الكبنتلان جامع دبراني أي وركاني نوس ودري kulan kan ayaa waxaa lagu dafuray hay'adda qandaraas bixinta Puntland oo si rasmi ah u hawlgashay waxana kulankan ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan labada gole ee dawladda Puntland hay'adaha qandaraasyada qaata iyo kuwa bixiya iyo waliba dad badan oo arrimahaasi ay xuseeyaan waxaa kulanku intii uu socday laga sheekay muhiimadda ay leedahay in la helo hay'ad qandaraas bixinta Puntland oo si xawli ah u hawlgalaysa taasi oo markaas u dhaxeynaysa cid kasta oo qandaraas qaadanaysa iyo cid kasta iyo qandaraas bixinaysa waxa intii uu socday kulankani halkaas laga jeediyay hadal badan oo muhiim ah waxa halkaas ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland Cali Ahmed Faatax iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Shire Haaji Faarax waxa ay labadoodu ku cilciliyeen muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay asaasida iyo hirgelinta hay'adan inay tahay in la hubiyo in hay'adaha qandaraasyadu sidoo kale ay cashuurta bixinayaan hay'adda inay wada ku soo fududeyso دخلي نور بهاي وهذا كم كهرب بعد صدي ما أنت نسي ولا وحنا مشكلين كذي عشان جا كونتراكت سو بروفيشناليزم أو كل حاجة وبرشة هاي كيف شكل أو بيزنس كي يسميني يا بروفيشنال بيزنس أو كونتراكت سي هي عالمي يلا دي الجرينا يا وما لين ما يو إن أنا معقولات كذا كل بدونه وحنا لا هاي إن أنا وحنا لا هاي intii uu kulanka socday waxa laga sheekeyay hay'adaha qandaraas bixinta Puntland iyo asaaskeedii iyo waliba isbedbedelada ay soo martay waxaana madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo halkaas ka jeediyay khudbad dheer oo la xiriirta muhiimadda ay leedahay in la helo hay'adaha qandaraas bixinta Puntland oo si cadaalad ah oo dhexdhexaad ah markaas wax ugu kala qaybinaysa oo tartamo ugu qabacdhaysa qandaraas qaatayaasha iyo qandaraas bixiyaasha madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay arrintani ay ugu weyn inay tahay in hay'adaha qaadanaya qandaraaska iyo cid kasta oo arrimahan la xiriira ay la hubiyo inay bixiyeen cashuurtii anaga ka badbaadan ahaan isbeddelkayga ka mid tahay cadaaladda ka mid tahay in nidaam wanaagsan oo transparent ah oo accountable ah oo dadku ay u jeedaan in dowladdu ay ka hirgeliso hay'adina ay dardar galiso waxyaab badan hadda aad ka cabanaysaan price baa hooseeya xagga weeye nalama siiyo aqoon baa lagu bixiya waxaa soo dhan hadda waxaa keenay waxay ahayd 14 sano la soo dhaafay oo aysan nidaamkaasi uusan ka jirin dalka dadkiina iska qabatineen nidaam dahadii la aqbalay weeye wax ka keenay waa rogahay wax badan cadaalad daraa ka jira marka qandaraas bixinta inta yarta hadda halkaas aan ku dhowaan joogayba anaa oo inta process aan ka yahay aad u xariban oo hay'adii laftigoodii hay'ad baa kooranaysa anaga waxaa leenahay hadda meesha uu igula walaalka kaga hadlayo waa hay'ad baa waxay leedahay iyadu policy ay ku bixiso qandaraaska laakiin ayihiin laftigoodu ay taasi barbarsiya ay tahay intuu kulankaasi socday waxaa jiray su'aalo si toos ah ay u weydiinayeen guddida hay'adda qandaraas bixinta Puntland xubno ka tirsan ganacsatada iyo arrimaha bulshada oo kulanka ka qayb galay kuwaasi oo guddida weydiinayay sida ay hay'addu u shaqeyso waxa ay guddida weydiinayeen sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay xubnaha kala gedisan ee la xiriira arrimahan oo ay ka mid yihiin hay'adaha qandaraasyada bixiya iyo kuwa qandaraasyada qaata waxaan la kulmay markii kulanka soo dhamaaday gudoomiyaha hay'adda qandaraas bixinta ee Puntland Ibrahim Umar Aadan gudoomiye waxa iga warantaa shaqadiinu maxay tahay iyadoo kooban shaqadaanada waxaana la yiraahdaa gudiga qandaraas bixinta dawladda Puntland
وبحنا يا دمان قندراسية الدولة بوتلان سي عدالة يو سنان فرصة له أنه تحقلين اينا نظام كستا ودين عاكو سابسان هيا دا عالميقا قندراس قاطيالكا نوغوه الرئيسو نظام شرعيقا دقنقلين تا ترتمادا يوهشيسي دا قندراسية دا قف هدي أود يسوي أيضا تاي مانتا إنه قات تمام كن وقاعدن كره قف دو قاعدن كره 1 مليون وقاعدن كره أنت أود حي سنة دتك أود حي قاعدن كره مرك قف والبا أورير بطلانة أما قبل كسدجن مانتا وحول أي حق وح كرو دعي كتي إن قف شو جاب بوساسة أوتر تمام قندراس قال كعيا أما مت شو جاب جرو أوتر تمام بران أما مت إل شو جاب أوتر تمام منطقة نحافون أما كحافون شو جاب أوسو ترتالك وحن تحجلينه إن قندراس قاتياش اللوكل كا كوا بران إنام بران تحجلين سينو كوا بوساسة إنام بوساسة تحجلين جس جرو إنام ku taqriisina haday soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo oo ah qofku inuu bixiyo anshuurta dawladdu ay ku leedahay isla markaana uu iska rajiskareeyay hay'adda qandaraasada oo register ka yahay jaamac dibarani somali channel garowe munaasabad loogu dabaaldegay 17 guuradii ka soo wareegtay asaaska booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo warbixintan Qadir Maxamuud Xareed ayaa ka soo diray Kismaayo munaasabadan oo loogu dabaaldegay 17 guuradii ka soo wareegtay asaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay xarunta saldhiga booliska degmada Kismaayo ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland saraakiisha ciidamada haweenka odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ugu horeyn munaasabada oo ay hadal kala duwan ka jeediyeen taliyaasha ciidamada Jubaland iyo qaar ka mid ah martidii munaasabada ka soo qayb gashay ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimada ay ciidamada booliska Soomaaliyeed u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ee salaanka dib sida sargaalka iyo horeeyo uu sheegay baan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo iyadoo aan u dabaaldegayno sanad guuradii ee 71 ee booliska aasaaska booliska Soomaaliyeed dib ahaan markaan u eegno taariikhda aan dib u jaleecno ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa la aasaasay 1943 oo laga joogay hadda 71 sano waxaan husaynaa waxa weeye 71 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed waxqabadka iyo ujeedada loo aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan filayaa inay sanadda isweydiin u baahnaayeen balse haddii aan wax yar ka taabanno ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay inuu sugo amniga gudaha dalka inuu sugaa loogu talagalay hambal iyo booliska Soomaaliyeed oo halka jooga maanta oo Jubaland aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa sanad guuradii 71 oo aan maanta u dabaaldegayno gaar ahaan ciidanka booliska aan u hambalyeynaya iyaga iyo xaasaskooda waxaan rabaa inaan hal kelmad uga faa'iidaysto munaasabadan qaaliga ah taasoo ah muxuu yahay boolisku kelmadda boolis markii la maqlo waa meelaha sharciga ilaalisa weeye meesha ugu muhiimsan weeye marka waxaan rajaynayaa ciidanka booliska guud ahaan waxaan hambalyada la qaybsanayaa dadkii iga horeeyay booliska Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka inaga waan leenahay booliska Jubaland waxaan isleeyahay maanta waa bilowga mustaqbal wanaagsan maanta waxaa farxad noo ah oo aad iyo aad farxad noo ah inaan 24 sano aan ka baxnay dowlad la'aanti aan ka baxnay maanta Jubaland General Maxamed Warsame Darwish wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubaland iyo qaar ka mid ah wasiirada maamulka Jubaland oo iyaguna hadal ka jeediyay munaasabada ayaa booliska Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan 17 guuradii ka soo wareegtay asaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta munaasabada xafladatan ee 71 guuradii ciidamada booliska Soomaaliyeed dhammaan meel ay joogaanba iyagii xaasaskoodiiba aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca madaxweynaha oo aan salaan iyo hambalyo uga soo qaaday inaan u gudbiyo hawada u marayo meel kasta ay joogaan salaan kadib waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska oo maanta sanad guuridiisii tahay waa 43 la aasaasay
ciidan ka booliska anigu kamid aan ahaan jiray aad aan xaflada badan ugu qayb galay xilliga la aasaasay booliska iyo maanta meeshaan joogno dan marka laga fiiriyo waa naxdin weyn oo beer ku dilaaca weya booliskeennu wuxuu soo maray sharaftu soo maray adaygu soo maray labaatankii bishii December sanadkii 1943 ayay ahayd xilligii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaana sanadkan munaasabadan looga dabaaldegay qaybaha kala duwan ee dalka Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo kadib markii magaalada Muqdisho garan xafada yaqshiid dad ceelal afar gaar iyo ay biyo ka cabeen ay ku sumoobeen ayaa dadkaasi waxaa loo soo gabagabeeyay biyo dhaamin loo sameeyay warbixintan Muxiyadiin Macallin Cabdulla ayaa nooga soo diray magaalada Muqdisho biyo dhaamintan oo loo sameeyay qaar ka mid ah dadkii ku sumoobay biyo ay ka cabeen ceelal ku yaala degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa 8 maalin ee la soo dhaafay waxaa degmada Yaqshiid ka waday mas'uuliyiinta hay'adda Hormud Foundation xafiiskeeda magaalada Muqdisho gudoomiye ku xigeenka ee Hormud Foundation Umar Salaad oo warbaahinta kula hadlay degmada Yaqshiid ayaa waxa uu ka waramay sababaha keenay inay haqiyaan biyo dhaaminta ay ka wadeen degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir 8 maalmood ka hor halkan waxaan ka bilaawnay biyo dhaamin anagoo keenay 3 booyadood oo biyo ah maalin walba aroortii 8:00 subaxnimo ama halka saac ilaa 6:00 magribnimo ayay shaqadaas ay u gudanayeen waxaan kala 8 maalmood ka hor halkan ka bilaawnay dawooyin aan geynay isbitaalada isbitaalka la yiraahdo Carfaad iyo Xasan Xaayow iyo isbitaal Banaadir oo idaacadaha ka daawateen waxaan Ilaahay uga mahadinayaa Allahi subxaanahu wa ta'ala noo suura galiyay oo na garansiiyay xilkaas waajibka ah inaan gudano yaan Allah uga mahadcelinaya waxaan ku faraxsanahay hadaan Hormud Foundation shaqada aan gudanay oo shacabka Soomaaliyeed aan muxuu aha ugu deeqnay waxaan rabnaa inaan hadda maanta mar labaad aan sheegno marar badanna waa sheegnay annagu hadafkeena ujeedadeenu shacabka dhiban inaan dhibka la qaybsano weyn xasba daaqatina hadba awoodeena waan ku faraxsanahay ilaahina ajir weydiisanayna allah subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri isagu biyaha qiimaha ay leeyihiin ka hadlaya waja'alna min almaa'i kulla shay'in hayyin sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaqshiid ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlay madasha ayaa soo dhaweeyay biyo dhaaminta ee Hormud Foundation maalmihii la soo dhaafay ay ka wada degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir waxaan maartay markii hore halkaan uga mahadcelinaynaa Ilaahay weyn marka labaad waxaan maartay tacsiinaynaa dadkii ku geeriyooday dibka ka dhacay degmada Yaqshiid gaar ahaan waaxda Jungal waxaan leenahay inta dhimata loo naxariisto inta ka dhinteen qoysaska ka dhinteen maartay samri iimaan inta wali bukaan socodka ahna maareeyay waxaan leenahay ilaa caafimaadkaas iyo markaas kadib waxaan maareeyay halkan uga mahadcelinaya shirkadda Hormud oo si maareeyay agar laana u saaciday dadka halkaas ku dhibaatooda dhibka kasoo gaaray hadii aan leed maareeyay dawo iyo hadii aan leed maareeyay biyo dhaaminba oo biyo dhaamisku maareeyay waa shirkadda kaliya in muddo ah ilaa maanta dhibku dhacay ilaa yoomanahaada biyo dhaaminaysay oo maareeyay si agar laana u shaqeynaysay waxaan leenahay waa maasanta Hormud sidaas oo kale anoo ka faa'iideysanaya jaaniskan waxaan u mahadcelinayaa hay'adii kale toodo ka naga u soo gurmaday dadka halkaas ku dhibaatooda dhibkaas la kulmay iyo cid kasto ma aragtay ka qayb qaadatay gurmadkaasba Muxiidiin Macallin Cabdulla Soomaali Journal magaalada Muqdisho mid ka mid ah xildhibaanada guurtida ee Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay heshiiskii Djibouti warbixintan Maxamed Faarax Oomaade ayaa markala noo haya Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indheendo oo ka mid ah golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa uu soo dhaweeyay heshiiskii dhexmaray Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ku soo gabagabeeyay dalka Djibouti waxaanu sidoo kale mahadnaq ballaaran u soo jeediyay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabiga reer Djibouti guud ahaan Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indheendo oo ka hadlaya arrimahaasina waxa hadaladiisa ka mid ahaa بسم الله الرحمن الرحيم ان ساكه waxaan jeclahay halkan inaan hambaliye iyo bogaadin uga diro madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ان Soomaalidu waxa tiraahdaa in waliba intuu ku jiro ay ku soo joogsadaa macnaheedu waxa weeye oday anagaaba bar ceel ku dhacay dabadeedna in waliba intuu soo jirsaday ayay mahmaad sheeg sanu waliba kalgacayl inta uu ku soo jiro ku soo joogsaday
waxaan ku amaanayaa yeelitaanka geesinimada leh oo isugu yeedhay wadahadalladii aan baday oo maanta aad mooddo inay rajo ka muuqato. Runtiina waxaan qabaa haddii aanu Ismaaciil iminka maanta u kicin inay wadahadalladaasi halkaa ku burburi lahaayeen, iyadoo hore beesha caalamka u tiri laba intiti u wada hadla, iyadoo hore loo yidhi waxaad la hadashaan Sheekh Shariif ama madaxweynaha bedeli doona oo ah Xasan Sheekh, iyadoo beesha caalamka hore u tiri waxaad ka wada hadashaan sidii laba intiti ay u wada noolaan lahaayeen oo ah sida Jabuuti iyo Itoobiya iyo wadamada aan deriska lahayn aan ula noolahay. Haddana aad mooddo inay baal mareen walada dowladda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay ambadkii ay ambadeen wadahadalladii inuu halkoodii ku soo celiyo. Waxaan ku kalsoonahay dowladda iyadu inay kalsooni ku qabto shacabkeeda oo ay halkaa ka sii wadi doonto. Wax baqdin la yidhaahdaana annaga aanu nahaynin adduunkana rabitaankiisa iyo resolutionkii uu London iyo ka soo saaray aanu tixgelin doono oo ahaa laba intiti wada hadla iyo sidii aad u wada noolaan lahaydeen ka wada hadla. Waxaan soo jeedin lahaa in aanu Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Itoobiyana inuu u yeedho wadahadalladaasi inayna Turki dambe ka dhicin. Waxaan aaminsanahay Turkigii haddii lagu celiyo inay waalidii halkii ku noqonayso. Waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbigiisa anigoo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaya inuu wadahadallada gacanta ku hayo haddii Turkiga lagu celinayona uu goobjoog ka ahaado. Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa. Wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey 72 arday oo baratay 30 kitaab oo ah xadiista. Maymun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warbixintan inoo soo dirtay. ودينها الرى وشد عله عللا مستفعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل فاعل حسب جزاك الله خير حديث كم مرسل كاه علوم وتعريف من بك بحيانين وهاد فاكي ساكتوتا مصطلحا قيل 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 لكن ستعريفك اي علماء المحدثين بضنكم مرانين وحويين انت ابيعوا sahabi ka qaadanay intuu ka booday inuu dhaw qaada rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam munaasibada shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay ardayda ayaa lagu qabtay masjidul huda ee magaalada garoowe ardayda ayaa waxa ay ahaayeen 22 wiil iyo 6 gabdhood oo baratay 30 kitaab oo xadiisa sidoo kale barashada kitaabadaasi ayaa ka socda 10 degmo oo ka mid ah degmooyinka Hoosimaada gobolka Nugaal munaasabada shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay Culimaa Uddiin madax ka socotay dawladda Puntland iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheikh Sultan Mawlid oo ah macalinka ardayda baray casharada diiniga wuxuuna sheegay barashada cilmiga inay wanaagsan tahay isagoo intaa ku daray in cilmigu uu leeyahay faa'iido badan wuxuuna sheegay barashada cilmiga diiniga in ay wanaagsan tahay dunida aakhiraba marka nicmatul islaam wa nicmatul iimaan ikhwani wa haqaali yawi wa hakada marka islaanimada hadan garan weyno ilaahi subhanahu wa ta'ala oo qillatu shukri inagu dhacdo oo aan maaragtay ka abaal celin weyno ilaahi subhanahu wa ta'ala waxa halisa asaga kulki hore in siin inaga qaato ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo ziyadiyo usan naga qaadan xalaqaadkan marka meesha ka socda wuxuu anfacayaa ninku ilaahay khair la doono subhanahu wa ta'ala nabigaana alayhi salaatu wa salaam man yuridillahu bihi khair yufaqihu fi ddiin ruuxi ilaahay khair la doono diintu faansiyaa diintu ku ilhaamiyaa shaqsi kastoo xalaqaadka ka faa'iidaystaa lafihiisay anfacaysaa Sheikh Cabdiqan Qorane oo ka mid ah culimada diinka Puntland ayaa dhankiisa sheegay in cilmigu uu yahay diinta isagoo sheegay cilmiga diinta dariiq uu lahaan jiray ee lagu soo gaaray in laga wado waxa weeye in hada cilmi diin fanduru amman taakhuduna diinakum cilmiga kan waa diin hal leeg cid laga qaadanayo waxaanu baahanahay marka
علمكاس دريقي وهانجري ولهانجري هدين لغسو قاري إن لغو ذا فائديستو ما ها وحكو قوريئة بل يرادة لكن وحا جراه يعني وحا وي علماء الإسلام كا قار كبلا بي علمي براشادة أفرتان إيا كبضان سيدا درتيت أي علمكا لو إلا لنجري ولا حفيد جري ومدو لو يمتكر وسيق قارسين جري محايا لي فضل جيسا أي وحو يهي وحانا لكوبي كريم حينو باهنا هي مركا إن لغا فائديستو قدوميها مؤسسة دا المنهاج محمد عبد الله عبد الله أي كه اللي دور كمؤسسة دي برشدة دين تيسلام كا مؤسسة دور كيد وحوية ودور كأبابلك قرشين تا كرميري دا قيمين تا متابعة دا يمحاسبة دا انتا صورنا ييلي هاي وانا اوضب لحاد كمحوريقا أي برنامج كحلقة دا يكوريقي اسم قرشوهنا وحوية هاي جميع مجالوين كبنت الله نودن إنه قادو لغانا وظفره سيئا يوصو بحان علمو رناهانتي ومدن وحطرنا قيمه يقاياها أولاها علمي قاينانا صوصادا علمدين أجلدا هيدن بوسكو وذي قشا وزير كوزارة عدالة بنت الله إسماعيل محمد ورسامي أي الشغيد اللي يردن إنه تصالة وناكسن يديري قلينو يهين dalin yarada ay jahawareeriyeen falalka fooshaxun layradan waxay tusaale wanaagsan tahay ama dhirigelin iyo milix caawa u noqonaysa dalinyarada ayirsanaysa maqaarka ee baranaysa magacyada dadka ajnabiga ah ee aan isku qaaradan ahayn isku luqadan ahayn isku midabkan ahayn ee ku wareeraya in ku warhayna waxay maanta ay ku jiraan xagga kale dhanka kale waxaan tilmaamayaa ee dalinyaradu ee ka walwalin xagga nolosha أكول ولين إلهي سبحانه وتعالى ما رزق بلن قاضيه وحد برتك وخسارة ميسدو ماشاء الجوكتان وبلا وناكسن جب جبدي مناسبة دوحة شهادوين يا بالمرينة لجدون سيء أرضي ذي دم يستيب برشة صدنا ككتاب وحان الفيل يا أرضي ذني علم جاي برتين إلى جارسيان برشة الصوماليات ميمون عبد الرسا خليف صومالي تشانل جروي bana baxan oo ah mid aad u balaaran isla markaana ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Shabeelaha dhexe mas'uuliyiintooda ugu sareysa maamulka degmada Johar bulshada Rayidka iyo sidoo kale wax garad odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Johar xarunta gobolka Shabeelaha dhexe banaan baxan ayaa ujeedadiisu waxa ay ahayd taageeritaanka ra'iisul wasaaraha cusub oo dhawaan soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdi Rashiid ugu horeyntii ayaa soo soo baxay waxa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka wax garadka iyo sidoo kale ururada haweenka ee ka yegleela magaalada Johar xarunta gobolka Shabeelaha dhexe sidoo kale waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha maamulka magaalada Johar Maxamed Cali Muude iyo gudoomiye ku heeyanka labaad ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeelaha dhexe Axmed Sugaal Sharmaarke magacaawis ayaan u taageeray buuxda oo muujinayna waxaan filayaa idinkana raali inaad nala timaan filayaa cudbu xaq u muujiya anu maqalle cudbu xaq u muujiya wiciliya mar kale annana waa naga aan ururada bulshada iyo maamulka gobolka iyo heer degme iyo heer gobol ay ka soo wada qayb galeen wuxuu ku saabsan yahay taageerida ra'iisul wasaaraha cusub mudane Cumar Cabdi Rashiid waxaan maanta cadceedan iyo qoraxdan aan isku soo baxnay in aan taageerno oo aan garab taagannahay ra'iisul wasaaraha cusub oo madaxweynuhu mar dhow ku soo dhawaaqay ayaan halkan fagaaraa ummadda ku dhaqan gobolka Shabeelaha dhexe khaas ahaan degmada Johar ee cadceedan iskugu soo baxeen shucuurtooduna ay ku muujinayaan taageeridda ballaaran oo ay taageersan yihiin mudane Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke
sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyuhu ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe Axmed Meere Makaran Axmed Faal in go'aanka cusub oo ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu magacaabay Cumar Cabdi Rashiid Raysal Wasaare waxaan hambalyo hambalyo mid kale intuu Raysal Wasaare aan ka sugeynaa haddii asiga xukuumaddiisa la ansixiyo waxaan ka sugeynaa inuu ahaado gobolka ugu horreeya oo soo dhaweeya gobolka Shabeelaha Dhexe oo asigana uu yimaado dowladda intaas markaa uu gudbo taageeristii Raysal Wasaaraha iyo dowladdiisa waxaana ka rajayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo wax badanaa ma arsi isbeddel dhacay in Ilaahay uu noo barakeeyo wax walba wixii barake lahaa khayr ku jira. Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa hadalay kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. Waqtigan kulul waxaad isugu soo baxdeen edroolihiinni aad u soo joojiseen oo waqtigii naqaaliga aad maaragtay bannaankan usoo istaagteen waa inaad taageertiin go'aankii madaxweynaha ee uu ku doortay ama uu ku soo xushay ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne waa taageersanahay go'aankaaga, madaxweyne go'aankaaga waa taageersanahay, madaxweyne go'aankaaga waa taageersanahay, waana ku garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa cidda aad u soo xubatay. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxaan leenahay soo dhowow. Banaanbaxani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee ka dhaca magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe isla markaana lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Nuur Cabdi Xuseen TV-ga caalamiga Soomaali Channel magaalada Jowhar. Munaasibadani lagaga qalin jabiyay macadkii ugu horeeyay ee horumarinta aadamaha ee Geeska Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Borama. Munaasibadan oo ahayd mid si heer caalami ah loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, wasiir ku xigeenka qorsheynta, wasiir ku xigeenka kalluumaysiga Dr. Bilaal Filimis oo ah sheekh caalami ah dhiirigeliyaha caalamiga ah, Maxamed Diini madaxa ururka hidaha iyo dhaqanka ee RDC, Jaamac Muuse Jaamac aqoonyahan Salaadiin Marti Sharaf aad u tiro badan oo ka soo qayb galay munaasibadan ay ku qalin jabinayeen 50 arday oo baratay culuumta horumarinta aadamaha isla markaasina dhameysatay darajada koowaad ee diploma in human development, ardaydan oo noqonaysa ardaydii ugu horeysay ee ku takhasustay horumarinta aadamaha ee Geeska Afrika. Munaasibadani ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay aasaasaha macadkani ahana maamulaha guud ee macadka tababare Maxamed Cumar Cismaan ayaa waxa uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadkaasi. Timiday aasaaska macadkan horumarinta aadamaha oo sidaad u ogtihiin noqday macadkii ugu horeeyay ee horumarinta aadamaha ee abid laga furo Geeska Afrika. Inay timaado fikirka miyaanan lala dagaalami karin in qofka dhalinyartii ka tanaasulo qofnimadiisa, miyaanan la heli karin cid ku dagaalanto u hiilisa hanka qofka ee mar walba duuba, miyaanan la heli karin in laga gudbo in qofka dhalinyarta isku arko qulmare bulsheed intii uu isku arki lahaa awoodda iyo lafdhabarka bulsho wadda ee laga qiyaas qaato horumarkeed. Waxaan ku sifayn karaa erey kaliya oo ah waa ruux iyo waa berig iyo iftiin iyo rajo iyo hididiilo iyo raxmad iyo wanaag Ilaahay uu ku arsaaqay ummadda Soomaaliga ku hadasha gaar ahaana ummadda reer Soomaaliland. Waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii macadkaasi horumarinta aadamaha ka qalin jabisay waxayna si ballaadhan ugu mahad celiyeen dhammaanba macalimiintii wax soo baray. Dr. Bilaal Filimis oo ah sheekh caalamiya, wasiir ku xigeenka kalluumaysiga Cabdikariin Axmed Mooge iyo Haldool Barkhad Jaamaca Batoon oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi waa ducada Rasuulka qabtaa
النبي محمد عليه الصلاة والسلام يقول رحم الله امرأة عرف قدر نفسه وقفوها مريم يا يوم دعاء الرسول كدعاء وورد عرفه يعني نغطايا صاحبنا نغطاكور كوليستي هو هنكالي هو آمسي إن كريدون سلطان إبراهيم جامع سمطر أو كهل لي أفكا والدين تايا وحاو شاقاي رناتي ما تفرحت وين بيئت هاي إيران الكلاس وقيب كنو في يوم مدى حدي قرن كين هنا شوكتو حفلة أه تفعدي كوبال إيكا قرن جبسة معتك هروبرنتا وزيرك قاشان لغا سومالي لان أحمد حاجي علي عدمي وزيرك حيجين كا قرشين تقارن كا حسن داهر دنبيل او يغونا مناسبة داني حضر دير كسو چيدي يبا قبدي مناسبة داني وحاسو اف ميري مدقين كو حيجين كا سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وحونا هالكاسي كسو چيدي حضر دير او دنع يبادن تابن يي او قدن بنتين وحو ارده داسي قدن سي يي شهادو ينكي اي كبرتان هرو مرنت آدمها أنا أذكر ووحي نوبة هاي إرقار كان لليرديسة وحب ذلك بدعي سببت لها سار الشيء له بين تاس أوج أم عضو هي سنة نوبة اليرتك خل جميلسة إنه الدولد أنا ما تريسر وين ما تا أو أول ديني كفرط هاي إنا شقابو سمرينو أفركم أو أرضي أو جمعاليك بحيا يهي تايد اللي مستقب دريك بحيسا هكذا لكي ستلك يوم خيرات دليانو شبقوي بلوطو كارين فهمسيني يهلاك sikastabaate macadkani ayaa akii ugu horeeyay ee laga yagleelo geeska afrika isla mar ahaantaasina laga hirgeliyay magaalada boorama wuxuuna wax weyn ka bedelay dhinaca horumarinta aadamaha waxana arday tir badan oo ka qalin jabisay isla mar ahaantaasina barata ay u riyaaqeen macadkani ku soo biiray magaalada boorama suad jam qalila telefishanka caalamiga somali channel boorama magaalada Kajiadana waxaa lagu qabtay tartan lagu tartansiinayay in ka badan 100 arday oo dhigata madrasada Abu Hurayra ee ku taala magaaladaasi Kajiado Ahmed Isaaq Laqay ayaa warkani noo diyaariyay wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون مناسبة داني واحد من لغو ترتنسين يه كنتان عرضي او ديغة تاما درسة دا أبو هريرة وكام إذا مدارسة إسلامي يكوية لا ديغان كيشادو غوبال كريفتي فالي يدالكني كينيا أيا وحا ايكا دا عدي مغالة كيشادو تاسو ايكا سوقي بغلين علماء دين كسعودة يغو ديغة مدالة دا مدارسة إسلامي يه مغالة داني روبي غان عصطو واردين معلمين عرضي ولي ومرت الشرف كلي ardaydan ayaa lagu tartansiinayay 10 juz 5 juz 2 juz juz iyo bar tawxiidka siirada iyo ahadiista nabigeena Muhammad naxariisii nabadgelyada dushiisa ahaatee iyo wari wa fahanka dhaxalka ugu horeen ayaa waxa madasha ka hadlay Sheikh Hussein Hubi oo kamid ah gudiga qaban qaabada munaasabadani ayaa sheegay in tartankani uu ku kooban yahay ardayda Abu Hurayra oo kaliya laakiin tani hadda waxa weeye waa madrasada Abu Hurayra oo kaliya ardada dhexdeeda la tartansiinaya biidnillaahi tabaaraka wa ta'aala wad arkaysan xukaanta fadhida halkan maanta ma aha Rekajado kurti waa rag marti ku ah magaalada oo aan ugu talagalnay in ay imtixaanka ka qaadaan ardada waxaan Allah subhanahu wa ta'aala weydiisanayna in uu sawaabka waafajiyo de markii imtixaan ama musaabaqo la qaadayna inay dadko dhan wada baasaan shardi ma ahan ninki maanta aanan lambar fiican keenin ama aanan zawaad fiican helin wuxuu helayaa mid dambe ha dadaalo biinillaahi tabaaraka wa ta'aala waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha badan oo loo soo agaasimay xafladan maanta biinillaahi tabaaraka wa ta'aala waxaan rajaynaynaa وأن الله سبحانه وتعالى إن بدن كبرينا إن ومارتي نوافجيو إن حفلة ذكالي كو قبرنا
runtii madarsadan oo macalin ismaaciil uu gacanta ku haya mudeerkeedana uu ahaa runtii muasaskan uu yahay runtii waa madarasooyinka runtii aan ku xisaabtamayno ikidaada madarasooyinka ka mid ah runtii aan aad iyo aad ugu xisaabtamayno ay ka mid tahay balle macalin ismaaciil waa macalin runtii khibrad gooni u sii leh haddii ay noqoto madarsadii ciyaalkii waxbaritaankooda haddii ay noqoto oo runtii waqti badanna khibrad u leh labaatan iyo kun sagaal boqol iyo sagaashan iyo lixdii sagaashan iyo afartii runtii macalin uu soo ahay macalin ismaaciil runtii waa arrin muhiim ah inuu macalin ismaaciil ardayda maantaan u joogno oo runtii mawaadooyinka kala duwanaay qur-aanka kariimka si runtii ku tartamayeen oo wax cajiib leh runtii soo saaray waxaa loo baahan yahay waalidiintii inay runtii garab ay u noqdaan runtii ay ku dadaalaan meelahaasaan oo kulnay aad iyo aad ugu faa'iidaystaan macalin ismaaciil maxamuud oo ah maamulaha madarasadani ayaa markii ay soo idilaatay munaasabadani sharaxaad kooban ka bixiyey waxyaabihii ay xambaarsaneed iyo weliba qaybihii kala duwanaa ay ku tartamayeen ardayda dhigata abu hureyra maanta halkan waxaan ugu qabanay imtixaan oo tartan ardayda dhexdooda ah madarasada kaligeed ay ku tartamayeen ardaydeeda ay ku tartamayeen qur-aanka kariimka ah ilaa dhowr qaybood ilaa afar qaybood ciyaalkana waxaa weeyaan ciyaal taxfiid maahan ciyaal iskuulley weeyaan waxay ku tartamayeen 10 juus qaybta ugu koreyso oo qur-aanka kariimka ah qaybta labaad waxay ku tartamayeen 5 juus qaybta saddexaadna waxay ku tartamayeen 3 juus qaybta ugu dambeysa waxay ku tartamayeen juus iyo bar qur-aanka kariimka ah waxaa kale ku tartamayeen maadooyin oo xagga tarbiyada aasaas u ah maadada koowaad oo tawxiidka gaar ahaan kitaabka manduumada ah oo ah sulama lusuul ilaa cilmi lusuul maadada labaad oo siira nabawiya iyadana nadmi ah oo kitaabka la yidhaahdo al urjuuz almiiya fii dikri xaali ashrafi albariya iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ah masterka labaad oo masaajirta islaamka ayadana afartan xadiid bay ugu tartamayeen maadada saddexaad waa cilmi alfaraa'id kitaabka raxbiya ayay ku tartamayeen afarta maado ayaan imtixaan ugu qaadnay halkan oo tartanka ay ku galeen ciyaalka si kastaba ahaatee waa tartankii ugu horeeyey ee loo qabta ardada wax ka barata madarasada abu hureyra ee magaalada kijaadho ee gobolka rift valley tan iyo markii la aasaasay taasoo sare loogu qaadayo waxbarashada ardayda dhigata madarasadaasi axmed isaaq cabdi axmed laqaaye telefishinka somali channel magaalada kijaadho ee gobolka rift valley dalka kenya sudwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil iyo gudoomiyaha degmada berbera ayaa beeniyey in aanay jirin dhaqaale lagu lunsaday wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil warbixintan maxamed cabdilaahi soo fariiste ayaa inoo soo diray sudwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka saaxil oo kaashanaya gudoomiyeyaasha degmada berbera iyo gobolka saaxil ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo dhaqaale lunsi oo guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu ku sheegeen in laga lunsado wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil taasi oo ay guddidu ku eedeeyeen wasaaradda waxbarashadu inaanay gaadhsiin gobolka saaxil miisaaniyad sannadeedka wixii ay qayb ahaan uga helaan gobolka saaxil ugu horreyn isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale oo arrinkaasi faahfaahinaya ayaa daboolka ka qaaday maaliyad lacageed oo fara badan oo aan la filayn amaba aan la tuumayn inay soo gaadho wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil maanta waa ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 20-aad waxaan halkan u yimi inaan ka jawaabo waxyaabihii cambaaraynta ahaa ee ay soo saareen xildhibaanada qaabilsan hantida qaranka runtii waxaan ahay sudwaha wasaaradda waxbarashada gobolka saaxil xildhibaanadaasi baarlamaanka ka tirsanaa waxa ay sheegeen wax lala wax ka jiraa ma jiraan tusaale ahaan waxay dhahdeen qarashaadka miisaaniyadda dalka marka la qaybiyo saaxil wax lala wax gaadhaa ma jiraan saaxil waxaa jooga shaqaalaha ugu badan waa wasaaradda ugu badan wasaaradaha gobolka 488 qof ayaa mushaharkoodu yimaadaa waxaas kale oo yimaada kharashaadka iyo dayactirada loogu talagalay howlaha waxbarashada guud ahaan miisaaniyadda waxbarashadu waxay dhan tahay mushaharka uu keliya waa 4.5 billion sanadka u dambeeyey waxaa jira 380 million oo iyagana loogu talagalay kharashaadka laydhka biyaha gaadiidka markaas waxaan sheegayaa arrinkaas waxa lala wax ka jiraa ma jiraan howlaha gobolku si fiican bay noogu socdaan
niman kaasi arinta ka hadlayna waxa laala wax ka jira ka gobol ahaan ama cudur gaar ah ama culays gaar ah oo nasaarani ma jiraan wasaaradu si fiican ayay noo la shaqeysaa mana garan runtii aniga inay lama soo xidhiidhin waxa laala wax ka jira ma jiraan arinkaasi ay ka hadleen miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada qayb waxa la soo mariyaa imika xiliyadan dambe shaqala hoosaadka oo kale mashruuc GBL jiga lagu shubo waxa la soo mariyaa dawladaha hoose qaybna wax toos wasaaradda waxbarashada gobolka lagu soo shubaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ku taliyay in gudiga dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanku inta aanay eedeynta soo jeedin ay u yeeraan wasiirada waxbarashada si ay arrimahaasi wax uga weydiiyaan kadibna ay jawaab ka soo saaraan بسم الله الرحمن الرحيم وبين السلام على أمور الدنيا والدين مركو ري لهيبا محلة مركو لباد وحن شعال هينا كلمة ديروكو كوبان كيدا هادو وحبر شادة قوبل كالساحل يدن ويدا بربراء رنتي ووح لقوح مادو إن مسؤولين دمي أي هافر كسما يان قوبل دانا مدق مدن marka anigu runtii aad uga xun oo aragnay inay marin haba u tahay inuu marin habaadeen aan quruxuna ahayd wasiirka waxa laga looga yeeri kara baarlamanka in baarlamanka looga yeero oo la weydiyo golaha inta la soo fadhiisiyo bit by bit loo weydiyo ayaa quruxda sharafta ay ahayd laakiin muraayadaha hadal isaga baaqo oo qofka muraayadaha laga caanbaareeyo maaha waxaan ku soo koobayaa wasiirada waxbarashada waxay mudan tahay in maanta taalo loo dhiso in maanta wax la marmariyo la cambaareeyo ma laga meegeen waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa systemka dowladnimo iyo institution-ka dowladnimo qaabka uu yahay in loo maro oo mas-uul kastaaba ay halkay leedahay uu maro waxbarashada gobolka saaxil waxay ku beeskareysan tahay wasiiradu boqol jeer ka badan noo cadaysay haddii 10 arday laga helayo tuulada sanadkii 10 arday inay halkaas waajib tahay in iskuul laga dhiso gudoomiyaha gobolka saaxil fahmi abdi bidar ayaa isaguna gudida dabagalka hantida qaranka ugu hanjabay in aanay dib u iman karin gobolka saaxil isaga oo eedeynna ugu soo jeediyay qaabkii ay hawshan dabagalka ee wasaaradda waxbarashada gobolka saaxil u waajaheen xilibanka waxaan la raaligelinaha ka bixiyay إلا قدوميها بارلمك وأنه لالجلين كبحي أو حلدبانك إساقو كغو وكيلو قدوميه سيا لالجلين كسيا وزارة داوية سوفتا قفك هدو حقبتنا والو دي هجلية والو همبلية والو سيحوتية لكن هدا قفك وحقبتا هوشي سكسو بحا عكتا أستاذ سار دلعا أستاذ أنا ما أورن كرونتي مالها بتن يروك على مش جكتا دونو إلا بقى إيجا علملك laakiin waxa la hayn kaas aniga waa noo gafay gobol ahaan waxna laga cunay inuu ma arag wax lacab waa wasaaradaas waxa noo tareen mooyaan wax wali naga lumay ma arag saa darteed waxaan leeyahay dib dambana gobolka u soo galba maayo mar dacayn ka wataa shaqadiisu oo cid alla cid warsiisay aan ka sheegay anigu wax noo dhimayay haba noo daayida gobolka ninku maxamed abdullahi soo fariistay somali channel magaalada berbera seminar lagu baranayay fiqiga iyo ahkaamta diiniga ah ayaa lagu soo gabagabeeyay xaafada Kamrog ee magaalada Nairobi warbixintan qadar sham ayaa ino diyaariyay xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasi isla markaana loogu soo xiriyay seminar arday gaaraysa in ka badan 100 arday ayaa waxa uu soconayaa muddo hal bil ah ardayda ayaa waxa halkaasi lagu gudoonsiiyay shahaadooyin iyo abaalmarino ay muteesteen seminaarkan ayaa waxa soo qaban qaabiyay masjidka weyn ee ku yaala xaafada Kamrug Masjidul Al-Aqsa Islamic Center xafladda ayaa waxa ka soo qayb galay culimo diin waalidiin ganacsato arday wax garad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xiritaanka seminaarka ugu horeen ayaa waxa ka hadlay madasha isla markaana soo dhaweeyay dhammaan marti sharafti lagu casuumay xaflada gudoomiyaha masjidka Al-Aqsa Islamic Center Sheikh Hinisti maanta xafladan isugu nimi waxa weeye xaflad iftitaax dhalinyaradii hal bil soo baranaysay iyo bil iyo 40 casho duruus kala gedisan baan halka u fureynaa marka waxaan soo dhaweynayaa insha Allah dadka ka soo qayb galay haddii odayaasha salaadiinta macallimiinta dhalinyarada haweenka waxa la ku soo dhawaada aad iyo aad baan u mahadsantihiin dadka soo ijaabay
inay yimaadaan xaflada sidoo kale waxa ka hadlay oo marti sharafta ugu warbixiyo waxa lagu bariyo ardayda seminarka maxamed yusuf oo ah qaban qaabiyaha seminarka muhadaradka waxa kamid aha ay qaateen almuwasafat alhasana yaani tilmaamaha wanaagsan qofka wanaagsan tilmaamaha lagu garanayo waxaan soo jeediyay digtor abd alaziz baa soo jeediyay marka muwasafat alhasana macnaheedu waxa weeyaan tilmaamaha wanaagsan bimaana qofku marka wuxuu garanayaa yaa wanaagsan yaa xun wanaagsanaanta iyo xumaanta sharciga laga qaata ee qofku hawadiisa iyo aqligiisa laga ma qaato iyo wuxuu asagu jecel yahay marka kadib waxay imaanaysaa inuu ku daydo ardaygii inuu barto sidaana wanaagsan sidaana xun markii la yiraahdo inuu dariiq u cadaado sidoo kale waxay qaateen muxaadara ciwaankeedu ahaa shabaabu nasha fii cibaadati illaah nin dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray diinta alle iyadana waxaa soo jeedinayay doctor ibraahim faarax oo muxaadir ka ah ama wax ka dhiga jaamacadda kenyatta sidoo kale ku jira jaamacadda isaga wax ka dhiga jaamacadda al-umma asna aad bay uga faa'iidaysteen runtii sidoo kale waxay qaateen alcilmu wafadluhu waxaa soo jeediyay sheekh cabdulqaadir sidoo kale waxay qaateen birulwaalidayn waxaa soo jeediyay adana doctor maxamed xuseyn doctor maxamed xasan oo isagana muxaadir ka ah ama wax ka dhiga jaamacadda raaf alcaalamiya ugu dambeyna waxaa ka hadlay sheekh cabdulqaadir cismaan oo madasha ka sheegay in ay caruurta yihiin hiba uu alle inoogu deeqay ardayda waxaan ku bilaabayaa awlaadu waa hibo ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo deeq ilaahay uu inoogu deeqay yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yusawijuhum dhukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiiman waxaan ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala ilaahay awlaad inoogu deeqay waxaan mar labaad ku mahadinaynaa ilaahay ina garansiiyey awlaaddeenna diinteenna iyo mabaadideenna iyo muctaqadkeenna inaynu ku barbaarino nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiiska dabaraani fii mucjamihi iyo xaakim ay warinayaan wuxuu yidhi awlaadukum hibatullaah fakuluu min kasbi awlaadikum awlaaddiinnu waa hibo iyo deeq ilaahay idiin hibeeyey ee awlaaddiinna kasabkooda cuna waxaa loo ilmaha loo barbaariyaa bini aadamku ama waalidku wuxuu ka walwal qabaa laba shay buu ilmaha uga baahan yahay shay waxa weeye waa baahida adduunka oo ilmuhu talab kuwa kaa dambeeya iyo awlaadda ka yaryar inuu isagu anfaco baahi labaad oo taa ka xeel dheer buu waalidku ilmaha uga baahan yahay oo aynuu qabriga uu ku soo anfaco haddaba sida waalidku uu u barbaariyey ilmahan quruxda badan oo noloshoodii uu uga fekerayo oo waxbarashadoodii uga fekerayo waa in waalidku uu uga fekeraa ilmaha ruuxdiisa in la koriyo waa siminaarka saddexaad oo loo qabta dhallinyarada ku dhaqan xaafidda kaamirog ee magaalada nairobi qadar shaam soomaali jenal kaamirog nairobi magaalada gotenberg xarunta labaad ee waddanka swidenna waxaa lagu qabtay kulan qada sharaf ah oo loo sameeyey boqol burhaan boqol muuse qoyaaniinta waxgaradka qaybaha kala duwan ee beesha sadedaarood ee ku nool magaalada gotenberg ayaa kulankaasi qada sharafta ah waxay u sameeyeen boqol burhaan boqol muuse kulankan oo ahaa kulan taageera islamarkaasina lagu kala xo qaadanayay ayaa waxaa haddaba ugu horeynta halkaasi ka hadlay xubnihii kulankaasi soo qabanqaabiyey bismi illahi raxmaan raxiim waa cumar jaamac cali jiir kulankii maanta wuxuu ku saabsanaa boqorka beelaha daarood ama beelaha soomaaliyeed boqor burhaan muuse ayaa soo dhoweyntiisa waxaa soo dhoweeyey beesha sada daarood martiqaad u sameeyey isaguna uu naga ogolaaday annagu waana noo duceeyey annaguna waa u ducaynay waxayna ahayd maalin farxad weyn leh oo boqorku uu beehashaas la kulmay waana ku mahadsanaa waxaan annagoo beesha sadaa martiqaad u samaynay boqor burhaan boqor muuse martiqaadka bacdi markii oo aanu iswaraysannay oo aanu ka waraysannay xaaladda guud ee soomaaliya
مدة قارة هانا ذا بيلها وبقر كوية هاي وربحين دير كدب وحا دعضي وانا سكوا أفكرنا وحقبت كيسة أنا قلنا تلفي عن بعض السيني أنا قلنا هذا رضا أنه كنا الله هاي وقربها دباتوين فربضان بايالي تلفي عن بعض النغسي وانا النوغد عيي أنا قلنا وحان وقدو عيني حل كوين وهيوه يددك فراها بضان او بغر كوية هاي إلى هاي تلوه دي أهرين تولا إلى هاي إنو أفض دي يحلكو هايو سيداسا أنو كوبالاني إلى هاي بامهاتا إسكالي الحمد لله رب العالمين أهل كيجي طول كيو أن جعل هاي إن أن مانتا هل كان وضا فريسانو وان ميشان كو وضا قدينو إن آدي آدبان غفر حسنا هاي قدادا آدي سميسين إيو سولو وين تا إيو إن وإذن كمهد علينايا هذه آد بعض ما تنتهين قبلها خاصة قدادا مع النوس وكريي وكوها وشوضي يجانا سيجارة نقوم هاد علينا إياه إن ولا ليال رنتي كلن كان يوأي قد ويا كل ما ذكره وكلن كي كواد واجدا وان سرقني بيلها كلا داروت كقيبهات لكن كلن سيدان أبلارن و أن محوهاي إن مجرين إن كوابنو إن و لكن كانوا يجد وياه إن رنتي هذه أبان أو فرح سنة هاي إن سيدا وش يعني محوه عبد الحكيم إن إنا هوتيل يمالها أن تجنو وحن كدور بداية سانو كلاتو إنا هو ذا فريسانو إن أنت بدن دقولي هو يسكوا بينهن أو دتك واحد غادي كران والكان لو جمته لقلين إن بدن ميل فريسان كده وقولي ها بيرسد وده ميل هلا فريسان كده هذا يقول بدت وشان ليح خوف تضبق في كم بدن كده لكن اللوكال كان إنه هذا فرصة ده وهاللي إنه كوا ده قديني إنه يسكوا رئيسنا إنه رنتي إن فكر كدوان قويسس كي كلو عن ركي إن آيات كنتين إن خير الله يتسيو جزاكم الله خير الجزاء إن كل مدن لول كان هدا أن إيمي إنان إلى إيو نورد أمريكا تغو إسكندنافيان كإيو إن يوروب تكالي ميلا كميدا إنتا بغان جعل هدي الله إدمو تغدادنا إن شاء الله أفريكا إيو عرب تبقان مرو إن كلي وحي دردارنا وحي تلاء وحي آد إيو كردسان أنا كو كالسون تلفي عن إيو دردار وناكسن إيو إن شاء الله إنت بإذن كمالين إياه إن شاء الله وانقينينا دولك شيخ سعيد أحمد عذر إياه وحو كميدك إياه علماء الدين كسو كان بقالة تليح إسوغن هالكا سي علماء دا قبل كالسولوقة بلسن قالة تليح إياه وحا مدوين كان كسو عدين نبضين لو قد دال إيو سيدي نبض لو قصو دبالي لها ضدك والعلاها يدي قدق مداسي أقيست كلا شيخان إياه وحو كهالي علاد كسو عصموناتي كوفرتا قبل كسول وحو نسيوين أقهالي أرماها سي إين ضدكو أي نبض كوضن أولادان علماء دا إياه مدوين كان وحي ودين أولالي لغاقهر تقي أولادها يدلالكا كدعا قبل لذا سول يسناك شيخان إياه سيدو كلا وحو باقو ديري abeelaha dowladka ciir gaabag dhawaantana ku dagaalamay deegaanka dhabeeba oo ka tirsan gobolka Sanaag wuxuuna sheegay in loo baahan yahay la soo celiyo wada jirka iyo wada deganaanshaha oo gobolka Sanaag iyo dadka deegaanka ay isugu weyn isha ugu hayaan xaaladaha nabadeed ee culimada iyo waxgaradka kala duwan ay ka wadaan gobolka Sool anoo ku hadlaya afka culimada gobolka Sool oo aan wakiil uga ahay magaalada Talax iyo nabadeenteeda waxaan si gaar ah ugu baaqayaa in aad iyo aad loo taageero looga qayb qaato hadii wax kale la awoodi waayo dhamaan waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah intay dhageysanaya inay u soo duceeyaan dhibaatada ka dhacday labada beelood ee walaalaha ee magaalada Talax waa baaq caam ah way ilaahi subhanahu wa ta'ala baa wuxuu leeyahay wallahu ya'lamul musliha min al mufsid ilaahay waa kala yaqaana qofka wax islaaxinaya iyo qofka wax fasaadinaya dooxada bareeca dhibaatadan ka dhacday dadkuna ay ku dhinteen waxaan ugu baaqaynaa ka culimaa ahaan in hawsha nabadgelyo lagu soo dabaalo dhiga muslimiinta iyo dadka muslimiinta in la ogaado inay kala xaraansan yihiin
inaynu mar labaad isku dayno labadgelyadii caamka ahayd ee gobolka Saraag lagu fadhiyay in dhidibada loo aaso wixii dhacay way dhaceen soo noqon maayaan laakiin wixii dambe labadgelyo iyadoo dadku ay isku mid yihiin oo aanay reer kala ahayn oo aanay qabiil kala ahayn oo aanay qolo kala ahayn iyagoo isku duuban inay hawsha sida ugu wanaagsan ee sharcigu qabo in hawsha lagu xaliyo cid kasto hawsha ku leh ama ha ahaato reeraha ilaahay caradiisa keenaya in laga wada fogaado waa baaq caama ummaduna waxay ku islaaxi karaan iyagoo ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha suuban ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo u wada noqda oo sharci iyo xukun ka dhigta oo ku wada noolaada kaasaynu ku badbaadaynaa waxaan mar labaad mar kale u ducaynaynaa dhammaan dadka nabadda ka shaqaynaya dadka nabadda doonaya dadka qalbiga ka jecel dadka waxa weeye u taagan dadka wax ku bixinaya waxaan dhammaantood ugu ducaynaynaa cilibsan iyo camal saalixa iyo adduunkooda iyo aakhiradooda ilaahay islaaxiyo ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa hawsha taleex ka socota in ilaahay subxaanahu watacaala furo dabeyl khayr qabta ilaahay u soo dejiyo kirinolol somali channel magaalada laascaanood intaas ayaan guud ahaan ku soo koobayaa warkii oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah maryan maxamuud barre warka asxaabtayga la qayb qaatay aniga dhammaantay isku duuban waxaan idin kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.